ujeedka kulanka ka dhacay magaale london ayaa ahaa mid lagu soo bandhigayey buug oo qoray intuu geeriyooni ka hor allah u naxariistae wariye maxamed aadan xersi teera qaybihii kala duwanaa ee bulshadii ka soo qayb galay kulankan ayaa waxay iskugu jireen abwaano qoraa iyo weliba sidoo kale kuwa ayaguo qayb ka qaatay inay taabacaan buugii oo qoray allah u naxariista wariye teera مسؤولين تي هل كاسي كهل لي ايا اي انتا بادن كشي كي تاريخ نلوليد وريه تيرا او كسو قاتي سو يال كا ورباه انتا سو ماليد انتا او كشقين اي, اي, اي او اي دها معلمين تا فرقو ترس كا او سو مري ورباه انتا سو ماليد بو جاني وحو احتر الصحافة او لي دون اي إني دا انتو <applause> او

bugii saasu shaqadiisa ku sii socotay ilaa aan marata adda arkaysa bugaan yaalo aniga amaa g aa amaano y igu ahaa aniga amaan g ahaa b b a to bug waa talo waxaa la adig waa dhiban kartaa lakin buga waa yaala marata bugaaga waa yaalaa cid kasaa kri sanaysan wuxuuna noqon doonaa marjac

oo weliba daacadnimo iyo rursheeg ah ee bini aadma quman ilaahay qumanaantaa tii nolosha tub fiican buu ku soo maray waxay ela tahay aakhirana deefteeda iyo wanaaggeeda inuu heri doono qofkii dhaxalkiisa uu wanaag ahaa aanu ducayno xaqiidu waa buugga ugu horreyo an arkay oo aan isleeyahay wasaaradda warfaafinta idaacadda kuwa ynii mashaajilada tiyatarka magacyadi o dhan baa ku qoran dad aan magacyadooda wada aqaan oo aan idaacadda ka maqli jiri halkm hal lagama tegin riwaayadaha ku soo arooree meeshaas caqligaa keeni mayso warbaahinta waxaan idin sahlaha inaad idin sheego bogga d oi iyo bogga ilaa iyo eray bixin af soomaliya oo wax alla wxi loo isticmaalo telefisyoni ama raadio ama warbaahin loo isticmaalo oo af ingiriis aan ku naqaano af soomaali iyagoo ah oo qorxan iyaad ka helaysaan meeshaasaad ka akhrisanaysaan bugga markii aan anla ii soo bandhigahaya daabacaadiisa waxaan la kulmay jaamac agaasimo jaamac iyo khaalid waxaanan ku faraxsanahay in uu allah unaxariistay maxamed aadan xasi teera uu lahaa saaxiibo qaali ah labada noor oor halkan fadhida buuggaasi walwal gaarabuu ku hayay mudday soo xafideen mudday ka soo shaqeeyeen allah u naxariistee dadkii goobjoog ahaa ayaa waxaa ka mid ahaa gabadhii oo ka tagay weriye tera afarxiya maxamed oo iyaduu ka sheekaysay taariikhda aabaheeda sidoo kalena sheegtay

إن أدر سلوا أدر ترنجي أدر أشكر أدر غير الله فاملي جا إنت إن فافيا عبد الرشيد محمد نور عبد الرشيد إنفيرسال تي في لندن